Gabley oo lagu naaneeyso gobolka cagaaran ayaa waxa ku soo badanaya shirkadaha u tartamaya inay bilicda iyo dhireynta kor u qaadaan xarunta gobolka Gabley. Mid ka mid ah shirkadaha qurxinta dhireynta ee Gabley ka hawlgalaya oo la hadlay TV-ga Somnius TV ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsomay ee ay ka mid tahay dhireynta gudaha Gabeyle iyo cidda u fududeysay howlaha ay Gabley ka hayaan. Magacayga maxaa Abshir? Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha iyo aasaasayaasha shirkadda Cascal Corporation Company, taasoo qaabilsan dhiraynta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Gabeley. Sida ka muuqata bilicda inaga muuqata imiga wadadan, waxaa dhiraysay shirkadda Cascal Corporation Company oo qandaraas ka qaatay dowladda hoose degmada Gabeley. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo maamulka iyo shaqaale wasaadka degmada Gabeley oo la siiyey markaasi qandaraaskan dhiraynta magaalada. Waxaan ku dhiraynay sida iniga muuqata wada dhererkeegu yahay 612 mitir oo ku dhow marka hal kilomitir magaalada Gabeley, oo marka labahaada waxaan ku dhiraynay markaasi dhirta markaa tayada leh ee noocyada kala duwan leh oo tayadu aad markaa u fiican tahay mustaqbalka degmada Gabeleyna aad u anfici doonta iyo gobolka dhanba. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqanaa madaxda gobolka Gabeley oo ugu horreeya marka maayorka maxamed aamin cumar cabdi, xoogayaha dowladda hoose, agaasimaha dhammaan waaxda dowladda hoose ee horumarinta bulshada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalayga ka qayb galay dhiraintan oo markaa ay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda Cascal Corporation Company. Waxaan ishaar rajeynaynaa inaan intaa ka sii anbaqaadi doono oo tayo noqon doonta markaa faceki koowaad iyo markaa shaqadii koowaad ee aanu qabanay. Waxaan adag ka rajeynaynaa inay ummaddana anfacdo, dalkana markaa anfacdo. Muuse Xuseen Xasan, Somnius TV, gobolka Gabeley.